في الفيلم اللي يلا تن وحي مال دار مجران في ملكي راح جران مركة عدان وقواس هدي مركة بناك استاكو هنا هدي استاكتو ودنو هذا كلا شقيسو ويلهوك أعطي ويلهوك بلاي كده عاد لكن هدي أتري هذا واحد نصح ما هن عدو جودة تدون كي يكون نعبين عنو جمرو صدوا يحال الوجود يا الوجود يا واتن سفيرة كراس تلاك عصاها waxaan gabadhii kala kacday markii la yiri ninkii waas casilay gabadha sidoo lagu caab qariyaal yiri tag wasiir TikTok aan ku darn meesha markii waxa yaala ma jiraan Soomaaliya is wariirna dawladna kama jirto anuu warkeedo waa iska dhaafay qof walba uu arkaa wax meesha yaala mugt qof looga sheekeyna ma jiro wariyana Soomaaliya aqoon u turjuna wax meesha ka jiro wariyana fahmin oo fahansina dadka dalkii dadka lahay Soomaahidin wax dawladu oga xataa meesha ma ka jiraan nin ilmiisa ka haysana ho madaxdi Soomaali ku matalaysa adduunka kuraas uga kicinaayo oo xushmadii xishoodku intaas ka yahay qof hadda loo turjumaa oo cusub ma jiraa oo malaynaya inay waa idin salaamayaan la wariirin safiirka Saudi Arabia Soomaaliya u fadhiyay iscasilay anoo horta ma aqaan deegaankiisa magaciisa laakiin waxaan idin cadeyn karaa inuu yahay min qabla oo miisaan la oran ahayn sida Xasan Gargurto imaaradii Kenya arko madax raariicana waa diidan ninkaas kibidhii hindu culu Soomaad oo xasan sheekh walaashiisa inay bahdisho waa diidan ninkaas قال لي ربنا كوير في الأدوار في الأدوار طلقة صارت كوا صارت كاي نوح ربنا كذا الروجنا تك قارو اسكي يلي لاين ما قعود يا كرير كود يا كصومالي ما لو قد علان نكانو لقدنو كو كان مركا با ولي جي بخت معنا نوراني يا هاي وقل ديسي ندعو له صورته ما انت سي شبكي هردورت نكاس بنان كلو قريبي او ونس عسل لاين هندقول ينالهات لكن مركو اس عسلي قولوا اي كذا لي سي مركي جبدي لو شف شفو maanta wasiir TikTok aan lagu daray wasiirka gaashaandhiga waa taqaan madaxaana furana lagu daray maanta lagu daray waxa la yiri maadaama uu ninkiis casilay jug ay nagu tahay marka jugta gabadha si looga dhaqi karo wasiir TikTok aan ku darna madaxaana furanaysa la yiraahayna TikTok isla aad la yiri maasha marka filla qashan ay noqoto filla Soomaaliya maaha madaxweynuhu waa ogtiin 65 qof oo magacaabiso u yimid dekreta madaxweynaha 25 waa jamhuuriyadda Soomaaliya 45 waa qoyskiisa qoyskiisa markii idin lahayd qabiilkiisa kama hadlo hay qabiilkiisu 25 ka Soomaali ka dhaxayso ku jira 40 kale 40 waa inta kale 40 kale waa qoyska Xasan Sheekh sodda midka loo yahay iyo midka ah gabadha wiilka seediga adeerka intaas iyo walaashis waa hadda safiirka meesha looga eriyay intaas 40 isku noqdeen 25 kale Soomaali oo dhan uu meesha markii dawlad kama jirto inta wax ayaga daran wiil yar oo murusada waxa dhibaan oo aan shalay ka hadlayoon oo dhulmaanta ku qadlay ku qalday midka dhulmaanta macnaa waxaan ogaa iyadoo la yiri lacagna qaada laba nin oo lagu dalacsiina keense sheekta adinka dagaal ku jiray markaa kulli isha weerar oo raaracdo arko kaas waa gooy kan murusada wax soo qoray markaa aniga aan arkaa markaa wax u maleeynaa kiijidka ku soo jiray oo dhulmaanta mugt aan ugu dhalaa murusada xalay lagama seexan hiraab mugta markaad aragto balaay uma dhinno in uu iska bashuqsadaani jecel yiin inaad aragtay markii arkaan adduunka ku nacbiyeen wiilka murusada xalay macala abwaaninti hiraab wala soo kici waxa la yiri canuga murusada soo caay muxuu halley ma taqaana kaliya wuxuu rukutaan dhar qiyaas kala waa soo qabateen bas intaas aan lagu cayin kas waa muwaadin waa xildhibaan xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado waxa sharciga ay waxa sharci darada sharci dejinta ku jira golaha shacabku ku jira rukutaan dhar qiyaas kala hoo yiri xalay dal iyo dibad waa la soo waxa la yiri ninka la soo caayo nacalad ha lagu shubo cidaan markaas ka kuwaas safiiradeena kuraasta ka kacsan oo gabadha madaxweynaha fadhiisinaayo ma taqaanay meesha lagu kala tagay marka nin kasta hadda waxa maanta la gudboon raganimada ninka Sacuudiga joogay ee lagu xidgudbo in la bahdilo rabay laakiin diiday oo kale inuu nin walba qaato ha fiirin kursiga aad joogtay in lagu magacaabay ee fiiri sharaftaada kadaal ruqsaxaali ra safiirku waxa uu leeyahay meesha fadhiis meesha gabadhii dhalayda Xasan fadhiis waxa soo kale wax la qaadan karmaan marka cidaan 4 sano meesha ay iskaga ciyaaraan xoolaha iskaga xareystaan Soomaalidu iska sugata 4 sano kadib aan dawlad dhiseynay hadda waa iska dawladdi hore oo filla waxa saal dhe jiray afkiigu ma kare hadda laakiin tan waa filla familiya la yiraahdo meel ma jirto familkii dhex jirta.